dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska kuna soo barbaaray xiriyaha qaxootiga dhadhaab ayaa magaalada Bolton waxa ay ku qabteen kulan baroordiiq ah oo ku wajahan dilkii loo geystay Allaah u naxariistay wasiir Cabbaas Cabdullaahi Siraaji dhalinyaradan ayaa munaasabada maalinta dhalinyarada 15ka May awgeed dawladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in cadaaladda la hor keeno cidii dishay wasiir Cabbaas Siraaji maanta waxaan isugu nimid inaan ka baroordiiqno dilkii foosha xumaa naxdinta badnaa ee walaalkeen Cabbaas loo geystay innaga reer dhadhaab ahaan keliyana ma taaban laakiin dunida dhan buu taabtay soomaali meel walba joogto oo maaragtay xanuunkiisii iyo dhimashadiisii taabatay isaga wuxuu ahaa wasiirkii ugu yaraa taariikhda soomaaliya ee soo mara xildhibaankii ugu yaraa taariikhda soomaaliya ee soo mara marka isbeddel ayuu ahaa saas darteed bay dhalinyaradii oo dhan kuwii qaxootiga ahaa kuwii ka niyad jabay wixii dhan noloshii ay u soo laabatay marka iftiinkii iyo rajadii soo baxday ayaa hal mar la dumiyey haddana qaab naxdin leh oo xun oo toogasho oo bareer cada oo maalin cada waxaan halkan rabaa in aan ku xasuusiyo eheladii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Cabbaas Cabdullaahi Siraaji in xanuunka uu hayo mid la mid a anagoo dhanna wada hayo maadaama iyagu ay yihiin waalid way naga xanuun badan yihiin balse waxaan u sheegaynaa xanuunka hayo mid la mid anagana wuuna wada hayaa khaasatan haddaan ahay reer dhadhaab wiilba reyfo oo og shaqsiyaddii Cabbaas Cabdullaahi Siraaji waad dareemi kartaan dadka qurbaha jooga wuxuu u ahaa example fiican ama tusaale lagu dado road model uu ahaa qof ku barbaaray dalka dibadiisa wax ku bartay silici rafaad haddana u soo noqday inuu dhulkiisii wax u qabto waxay ahayd ku dayasho qof mudan in lagu daydo wuxuu ahaa daruur soo hoortay oo noo soo ifbaxday kadib aan sugeyna inay da-do kadibna inuu roobkaas meel walba uu saameeyo kadibna uu wax soo saaro kadibna caalam bini-aadanka iyo nafleydaba ay anfacsadaan marka bilaaw rajo noolaatay oo naga tagta ayay noqotay berigaan nimid meesha aniga waxaan ka mid ahaa dadka ugu hore halka ay yimid 91-gii geedaha hoostooda ayaan wax ku baran jirnay sabuuradda intii lasoo qaado geedka dhexdiis la saaro geedka hoostiisa la fiirisan jiray buug wax la yidhaahdo ma jirin waxaa subax maalinkii lagu sheego iska galbanaysaa subaxa dambe soo aadaysaa buug ma jirin halkaasi ka bilaabatay halkaasuu u dulqaatay Cabbaas in dugsi hoose dhexe uu ku dhameeyo ilaa uu ka tago macnaha dugsigiisii sare uu kaga dhamaysto xare qaxooti wuxuu kaloo ina tusaaleeyey inaan macnaha kaalin weyn ka qaadan karno dib u dhiska iyo habeynta ama macnaha kala dambeyntii waddankeena inaan ku soo celin karno waxaa macnaha marka dilkiisii ina tusinayaa inay jiraan dhibaatooyin waddanka ka jiraan dhibaatooyinkaas oo uu ka bixi karo qof u dhiiraday sidii walaalkeen Allaah u naxariistay wasiir Cabbaas Siraaji marka shaqsi noocaas ayuu ahaa Cabbaas xare qaxooti ku koray u dulqaatay dhibaatada qaxootinimada markii uu gaaray heerkii naftiisa iyo waalidkiisa wax u qaban lahaana u dhiiraday inuu ku noqdo waddan dhibkaas ka jiro inuu dadkiisa wax u qabto kii noo soo baxay maanta wax noo qaban lahay wax noo tala lahay dunida dhamaala wax noogu tala lahay dal iyo dibid noo afwac lahay oo maanta geerida meel walba Soomaali dal iyo dibid meeshii aragta ka dhacday dilkiisa foosha xun ina mardama ka dhex dhehen Soomaali kii ka soo baxa laakiin dhalinyaro ahaan marna ma jeesanayno waa tagnaynayna ilaa keen ugu dambeeya ee ka dhinto dowladdu waa taageereyna Allaah u naxariistay salaad wuxuu ahaa nin ku dayasho mudan waxaana tacsi u dirayaa dhammaan inta uu ka gooriyaday inta asxaab ah eheladiisa iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed tan kale dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in cadaalad ay horkeenaan ciddii dishay Siraaj ciddii gacan xaq daran wax ku dishay waa inay keenaan cadaaladda Soomaaliya maanta qaran baa u dhisan qarannimaduna waxay wax ku deeqdaa dal ku deeqdaa dad ku deeqdaa waa cadaaladdu
هدان عدالت لهلين قرن نمو مدقي صدال يدد من مدقي قرن كالصوماليات وحانو كالسوغينا عدالت